maali maalmaha ka mid ah nebiga sallallahu calayhi wasallam isagoo asxaabtiisa la fadhiyo ayaa waxaa soo dhacay xidig. Xidiga waa taqaanaan markuu soo dhacay aftiinuu ka keenay. Marka rasuulka sallallahu calayhi wasallam su'aalu weydiiyey, wuxuu yidhi maa kuntum taquuluuna fi ljaahiliya, waqtiga jaahiliga ahayd maxaad dhihi jirteen markaa kanoo kale aragtaan? Waxay dhaheen waxaan dhihi jiray qof weynaa dhintay ama qof weynoo qataraa dhashtay. Nebiga sallallahu calayhi wasallam marka wuu ka jawaabay arrintaas. Nebiga sallallahu calayhi wasallam xidigaa soo dhacaayo muxuu ku sheegay, muxuu ku tilmaamay sababtu u soo dhacay maxay tahay, goormuuna soo dhacay? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, walaalahan ilaahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan jeclahay inaan idiinla wadaago xadiid aada u qiimo badan oo saxiix muslim ku jiro, cabdullaahi ibni cabbaasin radiallaahu canhu inuu warinaayo. cabdullahi ibni cabbaas wuxuu leeyahay rasuulka sallallahu calayhi wasallam maalin maalmaha ka mid ah isigoo asxaabtiisa la fadhiyo, kaana jaalisa maca asxaabihi, asxaabtiisuu la fadhiyey. Kadib rasuul sal alayh wasalam wuxuu arkay najm, markuu soo degay kadib aftiinus waa taqaana xidiga markuu degay aftiinuu shida. Rasuul sal alayh wasalam su'aalu weydiiyey maa kuntum taquuluuna, maxaad oran jirteen, maxaad dhihi jirteen fi ljaahiliya, islaamka ka hor, islaamku uu idiin xoreeyey, markaa kaasoo kale aragtaan? Waxay dhaheen yaa rasuul allah, arrintaanoo kale markii dhacdo waxaan dhihi jirnay wulida shakhsun cadiim, waxaa dhashtay qof qiimo lahoo weynaa dhashtay oo ummadda wax kusoo dari doona, adduunyada wax kusoo dari doona, ama waxaan dhihi jirnay maata shakhsun cadiim, waxaa dhintay qof weyn oo ummadda wax u haayey ayaa dhintay. Nebiga jawaabtiisa dhegeysa marka. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi alamru laysa kadalik, arrinta saa u malaynaysaan ma ahan, walaakin idaa qada allahu subxaanahu watacaala amran, hadduu ilaahay xukumo shay uu yiraahdo arrintaana dhicayso, waxa ugu horreeya dhacaya ma taqaanaa? sabaxat xamalat alcarsh, malaa'igta xamalat alcarsh ayaa tasbiixsanaysa, waxay leeyihin subxaana allah ay leeyihiin, way tasbiixsanayiin. Waxaa maqlaaya marka ahli samaa alatii taliiha xamalat alcarsh, cirka ku xiga waa cirka todobaad, malaa'igta cirka todobaad joogtaa maqlayso, waxay leeyihiin maxaa dhacay? Markaasi waxay leeyihin ilaahay wuxuu xukumay arrintaas, subxaana allah ay leeyihiin iyagana. Kadib waxaa maqlaayo malaa'igta joogto cirka lixaad, waxay leeyihin maxaa dhacay? Tasbiixda maxay tahay? ilaahay amarkaasuu xukumay, waxay leeyihin subxaana allah. Kadib malaa'igta cirka shanaadaa maqlayso, maxaa dhacay? ilaahay arrintaasuu xukumay, subxaana allah. malaa'igta afraad oo cirka afraad, malaa'igta cirka saddexaad, malaa'igta cirka labaad say u soo socoto, waxay soo gaaraysaa malaa'igta cirka koowaad, waxay leeyihiin marka maxaa dhacay? waa loo sheegaa waxaa la leeyahay arrintaasaa dhacday. Markaasi waxay leeyihiin subxaana allah. Meeshaasaa marka waxaa xadaayo, codka xadaayo oo maqlaayo shayaatiintii iyo jinniyadii way soo dafaayeen, hadalkii ay maqleen inay soo xadaan, la soo cararaayeen, ee waxay ku tuuraayeen ayagoo sagaashan iyo sagaal been ku daray. Hal kelma run ay soo maqleen, sagaashan iyo sagaal beenay ku dareene, waxay ku soo tuuraayeen dhegtii ninkii, dadka saaxiriinta ah ama dadka faaliyayaasha ama dadka oo waxa dadayo ayay kusoo tuurayeen. Hal kelmay soo maqleen, sagaashan iyo sagaal beenay ku dareen, ninkii saaxirka dhegtiisay ku tuureen, ayagana waxaa laga soo daba tuuraa. Marka gamuunkaas holcaya laga soo daba tuuraa siday ku gubanaayeen. Idan gamuunkaas la soo tuuraayo ama xidigaas la soo tuuraayo ma aha mid iska dhacay, ma ahan mid new reason ku yimid, ma ahan mid sabab la'aan ku yimid, ma ahan mid oo cirka meeshaan gaaray, meeshaana wareegtay, kanaa wareegsamay, kanaa soo baxay, kanaa soo baxday ku yimid, ma ahan. Rasuulkeena noo sheegay xidiga soo biibay shihaabkaas
oo soo baxay dadka reer galbeedka joogay inaysan arkina laga yaaba laakiin dadka wadanka joogay kale waxa la habeenki marka cirka fiirisid inaa artida laga yaaba xidig samurda shustaas orday inaa artida laga yaaba xidigaas marka wuxuu ku yimid waxa waa arintaas uu ku yimid ma ahan cirka meeshan gaaray dhulka meeshan gaaray ma kana soo wareersan kana soo wareersan kana soo baxsaas uu ku yimid waxaas calculation kaasan waxba kama jiraan waxba kama jiraan laana nabiga wuxuu noo sheegay arintaas uu noo sheegay intu nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam ilaahay soo dirin shayaatiinta boosay waxay ku lahaayeen kor ayay wax dhageysan jireen laakiin markii nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam la soo diray arintu waa isbedeshay qur'aanka noo sheegaya dhigan suuratul jin aayadda 8-aad iyo aayadda 9-aad ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo asigoo ayaga ka waramaayo wuxuu leeyahay shayaatiinta waa jinniga وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا ماشان تيجي جرنان تكني عركيان تكني فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَتْ حَرَسًا شَدِيدًا وَشُهُبًا وحان أرقني عركيان تيجي جرني ولقى بوحي حرس إذا مو حرس وردياش لقى بوحي شديدًا هذا قول لقد بكرم إيه وشهبًا كان يسوم جيد وشهبا حدك تنكي صوب هو والوسط ورا ويشوف الجبنة مارك لو ما دواكر قور ما يدعى ذي محاك يعني مسيكو قادم خري وحيد مارك وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع كهر أنت هبين كان كهر واتجي جرنا وافري سنجرني وحوالي سنجرني لكن فمن يستمع الآن قفكي هذا دقيستو يجد له شهابا رصدا ها شي كذا واس بدشي قفكي هدا آدو كمونكي صار بصوتورا شهاب كسر بصوتورا إلهي سبحانه وتعالى سورة الجن وما قشيكي إذا وحان ربا يمركينا كوشيكو إلهي سبحانه وتعالى قرآن كيسا وما قشيكي سورة الجن النبي صلى الله عليه وسلم حديث كان صحيح مسلم ككجرو أيونا قشيكي سؤال ما يشكو تعالوا حوا أديق مسلم كداونا هذا الك إلهي سبحانه وتعالى هذا الك النبي صلى الله عليه وسلم أو هل ميل تاجن إيوه هذا القف أن وحبك الأوجين أو فيوس رات سنايو أو إسكشاكين أيو كي قادني سه هذا كويدي سؤال شاس طبعا قف قصو مسلم حول سبحان الله هذا الك إلهي أنقاذنا هذا الك النبي محمد صلى الله عليه وسلم أنقاذنا كان وحي قم قلن إذن وحان ربينا إذن لو ذاك تاسوا وحان عقيدة وسمتامس وحيابها عقيدة ذاكو سابسا إسك إلالي ساحرك محا قال والو رحي قفك سحروا لها محا لو قالي بكاس وحيابة غيبية ذو كادلا سوكو كينا وحان وعي أمرك شيطان كا إلهي سبحانه وتعالى أمر وقال وحولي أرنتا سعد عيسو صحابة ملائي حملة العرش سبحان الله إليهن عرك تضباط عن مقلة أدوم حادة أرنتا سولي حكم سبحان الله سي أصو صعوت عرك كوباد إيمانين عرك كوباد مركي إيمانين أي نهر انت الله الشيء أرنتا سرع سبحان الله إليه أو جني ما شانو أو دكت تاقا أي كلمة دي ومقلة وصو الدفع كلمة دي كليه دو كان لا محاكا بإلهي سقاشن إيه سقال بينو كسو الدرا كي درس سحر وليه درسو دكت سكتورا أسينا ساروخ داسا كدر إيمانيس إذن وحان رأي مركا إن إذن عداتو الله سبحانه وتعالى حكمة وكليه مركا شهاب كاس وصو الدرهاي شهاب كاس وصو مركا محاواي شيطان الوصو الدري ما أهم بكاس لا بحدقة اسكو دقاي ما أهم ما أهم بكاس حدقة عقل دمي ما أهم ما أهم بكاس لك دمع وصو سعود بدل وقباي وحاسنا وحوا كما جيران حديث النبي صلى الله عليه وسلم وعديه الله سبحانه وتعالى آياته القرآن كونه وشيه وعديه خير الله دين سيو جزاكم الله خير بارك الله فيكم فضلا كفى إذي سبحان رجينا إنا سيقد بسد ولا لها كلا أسيقد بسد أرنت الأرن مهم إحواية شهابك إله سبحانه وتعالى وكتوغا نايدتك وأرن جرتواي إسك إلالي إنا ديدد أما أتلا يدوك الله حاسب حبك مجران كان إيكانا كجرو إسك إلالي خير الله كسي جزاكم الله خير بارك الله فيكم إلهي درساني جعل هاي فضلا كفى إليسو كعمل في الحديث كان ولا لها كلا أسيقد بخيلها النقرين أكتادي إستاقين إذا صبرنا إيه سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.